ina halkan waxa ku diyaar oo jooga waftigii ka soo kicitimay gobolka Sanaag min Ceergaabo ilaa iyo Ceelaayo dhahar badan laako rad laasqoray waa isku jiraan inta badan waxay u badan yihiin dadkii ka yimi dhinaca shishe ee waliba badan wixii bari ka xiga ilaa dhahar ayaa waftiga xooggiisu u badan yahay taasi waxa sidaa daraadeed waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo kelmaddii aad mudnaanta ka tiraahdo ilaahay baan mahadle marka hore marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ergada ka timiday gobolka Sanaag ama gobolka Badhan muddada labada cishaa runtii soo socotay marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib garaadka maxaydaxuqaasha maraaqa dhammaan odayaasha sharafta badan runtii aada iyo aada baad ku soo dhoweynaynaa qarankiinnii iyo aqalkiinnii labaad ood maanta iyo xalay iyo berriba joogi doontaan insha allah aada iyo aada baad ku soo dhoweynaynaa waxaad ku bishaaraynaa inaan anagu min madaxweyne ilaa ninka qofka u hooseeya shacaba diyaar laydin yahay dad iyo dal isku mid aynu nahay baad iyaad ogtihiin dad isku dhiigaan nahay soomaalida hore waxay tiri raggu waa laba qaaro la kala gooye maanta inagu waxaan nahay ummadda reer Soomaaliland hadduu galbeed joogo iyo hadduu bari joogo dad isku mid oo waa laba qaaro la kala gooye umaa nahay sidaa darteed kolley tala iyo maaratay fadhibo inuu yeelan doonaa insha allah idinku safsa fadhiba soo marteen iska nasta tala iyo hawl iyo wada iyo maaratay iyo arrina waxaynu ku yeelan doonaa insha allah hargeysa oo inagu hoggaamin doona insha allah madaxweyne jubada Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi inagu sugayo ayaynu tala iyo fadhiga la sugi doonaa waxaa intaa soo dhoweynahan iyo waxaanaba kalgacal dadka reer Soomaaliland ay qabaan darteed ayaa ilaa marka kasoo gasheen caynabo ilaa aad hargeysa gaadhaysaan sidaas gacmo qoyoon laynagu soo dhoweynayaa iyo gacmo furan aad iyo aad ood maadsantiin Suldaan Cabdulaahi Cartan ayaan iminkana ku soo dhoweynayaa si isaguna kelmaddii mahadcelinta halka uga jeedo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaan halkan dhammaan aan ka salaamayaa waftida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil seelici iyo waftidiisa ballaaran runtii waxaan sidoo kale aan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee ilaa xad madaxweyne ku-xigeenkii soo gaadhay sida wasiirku uu sheegayna ilaa caynaba ilaa shalay soo socotay haddana aan nasiib u yeelanay inaanu madaxweyne ku-xigeenkii nabadgelyo ku soo gaadhno berbera ilaahay baan uga mahadcelinaynaa safarka dheer oo ilaahay uu nagu nabad keenay waxaanu kala kulanay runtii soo dhoweyn wanaagsan oo kalgacaltooye ah oo sharaf leh hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaanu ku gaarno ilaa madaxweynihii iyo golayaashii kale iyo wixii maxaan ku dhahdaa inta hadhay sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegayna dadkaani dad ehela weeye dad walaalaa weeye dad wax walba wadaaga weeye dad boqolaal sano iyo kumanaal sano soo wada noolaa weeye waxaanu annagu u nimina intaa kama foga ummadda maslaxaddeeda iyo danteeda un weeye sidii un laysula fahmi lahaa halkaa mar ay hadda joogto hore looga sii qaadi lahaa mar walbana cid uunbaa maslaxadda ummadda haysay dowlado uunbaa isbedelayey shacab uun madax dhaqameeda isbedelayey guud ahaan hadafku waxa weeye waa maslaxadda ummadda iyo sidii ummadda loogu shaqayn lahaa ilaah waana subxaana wa tacaala intaas oo ilaahay lala tala saarto weeye soomaali meel kastoo ay joogtana soomaaliland keliya maahe waa u ducaynaynaa waqti adag baa lagu jiraa abaaraa lagu jiraa waxyaabo badan baa iska jira ilaahay waa u wada baryaynaa gaar ahaanna
دواود عيسان إن سبحانه وتعالى وحنا لنا إلى هاي عدول بن هالكود هكو قوله يو إن إنا جينا إلى هاي هاي نقرب قلو أدو ما سنتين